iyadoo saacadihii la soo dhaafay baraha bulshada laysla dhex marayay warar sheegayay in hoggaanka ugu sarreeya ururka Ahlusunna Waljamaaca ay gebi ahaanba ka soo horjeesteen wadahadallo toosa oo ay la galaan madaxda maamulka galmudug, kaas oo uu garwadeyn ka yahay Jeneraal Aadan Abshir Nuur oo ku magac dheer laba afle, kana tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Hase ahaatee Ahlusunna ay diideen wadahadalkaasi, laakiin warkaas waxaa been abuur ku tilmaamay hoggaanka ugu sarreeya ururka Ahlusunna Waljamaaca. Cabdisalaan Aadan Xuseen, madaxa siyaasadda Ahlusunna, ayaa carabka ku dhuftay in aysan jirin diidmo ay ka muujiyeen in wadahadal toosa ay la galaan saraakiisha ciidamada xoogga, gaar ahaan laba afle oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka qaybta galmudug. Cabdisalaan ayaa waxa uu sheegay in Ahlusunna ay mar walba wadahadal diyaar u tahay, ugana soo baxday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug. Waxa uu sheegay in Jeneraal laba afle uu si cad u sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Qorqor iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble aysan u diyaarsaneen in ay wadahadal la furaan madaxda Ahlusunna Waljamaaca. Cabdiqaadir Maxamed, wararka SBTV Muqdisho.